kala duwan xan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida waxaan ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta qaybtani waa qaybtii labaad ee xogaha dunida waxaana ka mid noqon doona qodobada aan idin soo gudbin doono qadar oo ku dhawaaqday markii ugu horeysay inay dhexdhexaadinayso khilaafka ka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya dalka Shiinaha ayaa Soomaaliya u sameeyay ballanqaadkii ugu weynaa ee taageeraha dalka Sacuudiga oo tallaabo u qaaday ay kaga xanaajisay dalka Suudaan dadaalada ergeyga dalka Qatar ee arrimaha Soomaaliya uu ka dhex wado kulankii ugu adkaa ee uu la qaatay mucaaradka oo dood adag isu beddelay iyo sababta Puntland iyo Jubaland ay u diideen inay la kulmaan ergeyga dalka Qatar xogay ugu dambeeyay ayaad dhageysan doontaan guud ahaan ergeyga dalka Qatar dadaalada uu wado halka ay marayaan iyo booliska Israa'iil oo kala eryay dadbaxyaal Falastiiniina oo looga soo horjeeday barakicinta ballaaran ee Bariga Qudus iyo warbixino kale oo dheeri ah ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay ergeyga dalka Qatar ee ay u soo magacowday wadahadallada Soomaaliya iyo dhexdhexaadinta arrimaha khilaafka ka dhex jira ayaa qaatay dadaalkii ugu dheeraa oo uu waday labadii maalin ee ugu dambeysay iyadoo inta badan uu la kulmay dhinacyada magaalada Muqdisho balse waxaa la sheegayaa in Puntland iyo Jubaland ay diideen inay tagaan Muqdisho iyo inay la kulmaan ergeyga. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa fariin qoraal uu Facebook ku sheegay waxa uu ku shaaciyay in Puntland iyo Jubaland ay diideen in ay la kulmaan ergeyga dalka Qatar ay u soo magacowday wadahadallada Soomaaliya isagoo ku booriyay in ay kula kulmaan gobolladooda haddii ay diideen in Muqdisho ay tagaan. Puntland iyo Jubaland ayaa ku eedeeyay dalka Qatar in si gaar ah u taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaasna aysan waxba ka soo gaarin mashaariicda dalka Qatar ay ka fuliso arrimaha Soomaaliya sida xuquuqu sheegayaan. Fariinta qoraalka ah ee uu soo dhigay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu ku yidhi waxaan kula talin lahaa labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubaland in ergeyga gaarka ah ay kula kulmaan ama Garoowe ama Kismaayo haddii ay diideen inay kula kulmaan caasimadda qaranka ee Muqdisho. Hadalka Maxamuud Axmed Nuur Tarsan wuxuu caddeynayaa diidmada Puntland iyo Jubaland ee ay ka diideen ergeyga dalka Qatar ay u soo magacowday Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena isla ergeyga dalka Qatar uu madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Heer Shabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed uu kulamo gaar ah kula yeeshay magaalada Muqdisho. Dhexdhexaadinta arrimaha uu ka waday khilaafka Soomaaliya ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan dhexdhexaadinta la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha dibadda ee madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo la dagaalanka waxaa loogu yeedho argagixisada. Madaxweynaha Heer Shabeelle Cali Goodlaawe, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qorqor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdixasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa si gooni gooni ah kulan ula qaatay ergeyga gaarka ee dalka Qatar arrimaha Soomaaliya. Kulamadan dhammaantood waxaa looga hadlay arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka. Ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa kulamada uu la qaatay dhinacyada kala duwan ayaa waxa uu ugu xaqiijiyay sida Qatar ay uga go'an tahay taageerada doorasho nabdoon oo la isla ogol yahay iyo in ay ka dhacdo Soomaaliya isagoo fariin ka waday dowladdiisa in Qatar ay dhexdhexaadinayso dhammaan dhinacyada. Kulankii ugu adkaa ayuu ergeyga dalka Qatar la qaatay xubnaha mucaaradka. Warar xogogaal ah waxay ku waramayaan wixii looga hadlay kulankii hoteelka Digaale oo ku dhex maray midooda musharaxiinta mucaaradka iyo ergeyga gaarka ee dalka Qatar u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadahadallada Dr. Mutalaq Al-Qahtani. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda gaar ahaan doorashooyinka iyo taageerada Qatar ay la garab taagan tahay. waxaana kulanka musharaxiinta uga qayb galay Xasan Sheikh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble iyo Xasan Cali Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xubnaha musharaxiinta ayaa u sheegay Al-Qahtani in taageerada dowladda Qatar ee ay ku taageertay madaxweyne Farmaajo iyo Fahd Yaasiin 4 sano ee lasoo dhaafay lagu dhibaateeyey siday hadalka u dhigeen islamarkaana dhaawac xoog leh la gaarsiiyey geeddiska codka dhismaha ee Soomaaliya siday hadalka u dhigeen. Intii kulanka socday musharaxiinta ayaa la sheegay inay ku eedeeyeen Qatar iyo dalka Turkiga in hubka iyo gaadiidka ay ugu deeqeen Soomaaliya dowladda federaalku u adeegsatay caburin ka dhana iyaga iyada oo lagu weeraray madaxweyneyaashii hore ee dalka siday hadalka u dhigeen oo dadbaxyo dhigayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulankaasi waxa uu ku sheegay in weerarkii gurigiisa lagu qaaday 17-kii bisha Diseembar oo uu ku tuhunsan yahay in Qatar ay ku lug lahayd. Musharaxiintu waxay u sheegeen ergeyga dalka Qatar in dhaqaalaha dowladda Qatar ay ku taageertay dowladda federaalka Fahd Yaasiin loo adeegsaday burburinta dowlad goboleedyada iyo dhismaha dalka laaluushka baarlamaanka iyo iibsashada saraakiisha sarsare ee ciidamada
iyo qandaraas shirkada Mareykanka loo siiyay in ay hagaajiyaan xiriirka ka dhaxeeya dowladda federaalka iyo madaxweynaha maamulkii hore ee Mareykanka Donald Trump waxaa loo soo jeediyay in shacabka Soomaaliyeed ay ugu cudur daarto kabood faladii dhaqaalaha dalka Qatar ay ugu geysatay siday hadalka u dhigeen ergay ka socda dowladda Qatar ayaa ka dalbaday sida xalku ula muuqdo midowga musharaxiinta waxayna midowga musharaxiintu si cad ugu sheegeen ergayga in madaxweyne farmaajo kursiga uu baneeyo isagoo ka soo baxaya fila Soomaaliya siday hadalka u dhigeen taas oo aysan Qatar u ballan qaadi karin musharaxiinta mucaaradka ah sida ugu jawaabay waxa kale oo musharaxiintu la wadaageen ergayga in dowladdiisu ay kala shaqeyso ra'iisul wasaare Roble sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah ergayga ayaa isaguna waxa uu difaacay dhinaciisa in dowladda Qatar aysan shakhsiyaad taageerin balse ay taageersan tahay dowladda Soomaaliya wuxuuna sheegay in madaxweyne farmaajo ay gaarsiiyeen fariin ay ka soo wada shaqeeyeen dowladda Mareykanka waxaa kale oo uu sheegay inay daneynayaan xal u helidda khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo in ay la kulmaan madaxweynaha Kenya si uu u guddoonsiiyo fariin gaar ah oo ka socota Amiirka dalka Qatar dowladda Qatar ayaa haatan u muuqata in ay taageero weyn ay ka geysanayso dhammaan khilaafaadka ku tahaadhan dhinacyada Soomaalida iyo dabadaba ee quseeya arrimaha Soomaalida maadaama ergegan yahay midka u qaabilsan dalka Qatar islamarkaana aqoonsan tahay qirmada mudabe ergega ugu wanaagsan ee wadahadallada siyaasadeed arrimaha kale ee Soomaalida quseeyana wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan looga hadlayay xiriirka xoojinta labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha kula yeeshay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa safiirka uga warbixiyay xaaladaha ugu dambeeyay ee dalka gaar ahaan hay'adaha garsoorka Soomaaliya iyo sidii dowladda Shiinaha ay qayb uga qaadan lahayd horumarinta hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa bogaadiyay dadaalada lagu adkeynayo dowladnimada Soomaaliya gaar ahaan hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda dalka sidoo kale waxa uu safiirka u ballan qaaday in dowladda Shiinuhu ay qayb ka qaadan doonto dhismaha qalabaynta maxkamadda iyo hay'adaha garsoorka tababarida shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorayaasha iyo hawlaha kale ee cadaaladda inay bixin doonto tasiilaadka loogu talagalay maxkamadda dastuuriga ee dalka oo ay ku jiraan maxkamadda xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka in gacan ay ka geysan doonto dhismaheeda dowladda Shiinaha oo la aaminsan yahay hadda inay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah ula jaanqaadaysa siyaasad ahaan dowladda u hoggaamiya madaxweyne farmaajo ayaa safiirka u matalaya waxa intaa uu ku daray in dalka Shiinuhu ay ku faraxsan tahay horumarka ay gaadhay Soomaaliya warbixinada kalena dalka Suudaan ayaa waxa ay diidmo ka muujisay markab nooca xamuulka qaada oo shixnad xoola ah geeyay takada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga oo dib loogu celiyay takada Port Sudan ee dalka Suudaan warbixinta gudaha Suudaan waxay ku warameen in markabkaasi waday ilaa iyo 7,228 neef oo ida ah iyo 414 neef oo geel ah hadal ka soo baxay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in xoolahaasi ay heleen xanuunada Rift Valley kadib markii muunad dhiig ah laga qaaday oo la baaray sheybaarka xoolaha waa markabkii ugu horeeyay ee shixnad xoolaha geeya Sacuudiga kadib oo dib loogu celiyo dalka Suudaan oo xoolahaasi ay ka yimaadeen Suudaan oo ka mid ah dalalka xulufada la ah dalka Sacuudiga ayaa diidmo xoogan ka muujisay xoolahani oo ay sheegtay in qayb ka mid ah ay ku dul dhinteen intii markabkaasi ay saarnaayeen dalka Sacuudiga ayaa arrimaha noocan oo kale ah ka qaadata dalal ay ku jiraan dalka Soomaaliya oo ay dhowr jeer ay ku soo celisay xoolo horey looga dhoofiyay xogaha kale ee arrimaha diblomaasiyadda ciidamada Israa'iil ayaa kale eriyay banaanbaxyo looga soo horjeeday khasaaraha falastiiniinta xaafadda Sheikh Jarrah ee bari Qudus oo la haysto waxa ayna dhaqdhaqaaqa falastiiniinta ee axaddii ay bilaabeen ciidamada Israa'iil ayaa adeegsaday sunta dadka kaga ilmeysiisa si ay u kala eriyaan dadka mudaharaadayay iyaga oo midoobay qoysaska reer Falastiin ee wajahaya amarada Israa'iil daanta galbeed iyo bariga Qudus tan iyo bilowgii sanadkii 2020 maxkamadda sare ee Israa'iil waxay amreen in la raro 13 qoys oo degana magaalada Jarjarah axdiga ka soo baxay maxkamadda Israa'iilta waxay amartay in qoysaska dhammaantood ay ka guuraan halkaasi oo ah dhulka ay dhisanayso Israa'iil qoysaska reer Falastiin waxay ku nool yihiin guryo laga dhisay Sheikh Jarrah tan iyo sanadkii 1956 iyadoo ogolaansho laga helay mas-uuliyiinta Urdun ee xukuma daanta galbeed iyo bariga Qudus tan iyo markii Israa'iil qabsatay bariga Qudus dagaalka 1967 ururada dejinta Israa'iil waxay sheegteen lahaanshaha dhulka waxayna keeneen dacwado badan
oo ay sheegeen in dhulkaasi ay iyagu leeyihiin sanadkii 2023 Falastiiniyiin ayaa laga saaray aagga oo Israa'iiliyiinta ay degeen bishii Abriil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan Ayman Safadi waxa uu booqday Ramallah oo ku daldanta galbeed ee la haysto si uu ula kulmo mas'uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta una dhiibo dukumeenti cadeynaya lahaanshaha Falastiiniyiinta ee dhulka. Dhammaan dukumeentiyada aan hayno hantida ee dhulkaas Qudus waxaa loo gudbiyay maamulka Falastiiniyiinta si ay dacwad ugu gudbiyaan xogeynan qaybtana waa naga intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.